dejinayaa oo waxbaan samaynayaa oo waxbaan dhegaysanayaa. suuqaanu saa u dhex maraynaayo cirka iyo samadaasaanu maraynaa. Waxaanu isnimaanta aad samayseen flog baanu soo samayn lahayn, laakiin flogii sheekadiisi waa socon weyday. Wixii socodsiin waaye sheeg. Waxaa socodsiin waaye horta hawlo fara badan. Cimiladu kowbay ka ahayd. Nama ahayna sheeg runta. Runtitaasay ahayd. Naagtii dhammaydaan soo raacnay ee flog aan samayn lahay telefoonaa mashquuliyey. Halo. Anaguna dee waan iska xanaaqay, lacana qof moogtahay waan xanaaqay. Adna dabeecadda ilaa anuu baa ku daba siday. Dabeecadda ilaa anaa ku daba siday adna wada carootay. Dee waa ihiin uma telefoon baan kuu soo kaxay, mumisa waxaan kuri kaala flog. Ilaa hawsha waa isku wadaaye. Mayma sidan laguma heshiinayo. Mayma dabba loogu heshiinayo, wax isukan dhaamaaban jirine. Waxaan ku yidhi dambaaba laysagaga heshiinayaaye. Horta waanu idin salaamaynaa. Mar haddaanu magaaladii marayno suuqiflog baan rabnay inaan soo samayno. Adduunkaan rabnay inaanu soo kala kicino. Gabadhii waa ka telefoonaa mashquuliyey, telefoonaa adduunkii wareeriyey. Asxaabta asalaamu calaykum mar kale. Waa anigii xanaaqsanaa. Waa tii flogii laysoo diiday, waa tii naagtii telefoono ku mashquushay, waa taa iska soo noqotay, waa taanu nidhi dablu ay haye. Waan iska noqonaynaa. Waxaa igaga sii daran makeupku copy of naagtan haye ma garatay. Anaga inkastoo makeupkiiba intaan waddankan imi makeupkaygii ilaabay maxaalaha waxaan ku xaygii oo dhan wada ilaabay midhkaasaan hayaa ma jirto. Bishaaray baraamijkii waa tan dee soo duubnay, hase ahaatee maya maya anaa cabaye waaba tuuree seeda tuurtay waxaas waasaba iga dhaca. Biyahaas waa vitamin C coronavirus ayay dawo ka tahay. Saula socda waata waa vitamin C. Vitamin C-ga in badan waa iga tuuraysaaba. In badan vitamin C-ga waanu ka hadalnay. Waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka uu ka ah coronavirus-kii dawada keliya loo helay buu noqday. Ilaahay raxmaanka iga badbaaday coronavirus. Ayaa mahadle, laakiin aniga inta waxaan horta aan ha u farxin dayle walidalka kama bixinay. Kabix kabix kabixi. Waxda lama bixina wilaha farxin. Kaasaa laakiin kan ma adragtay. Kaasaa idhaafiyey. Kaasaa maxaa la yidhahdaa ii sheeg coronavirus. Qayb weyn ka qaatay. Qayb weyn ka qaatay. Waatay gabadhana idiin sheegtay oo tidhi coronavirus haddaad rabtaan inaad ka badbaadaan insha allah bid ma lahay. Nabalii qaba foodadii baan u taakeli waaye. Haygu qaban. Soodigii waxaan islahaa kagagi bahalkiyeeye. Waxaan islahaa. Waatay lahayd waxaan isku qabtay hawlo badane. Wixii dhammayda aan rabin. Wallaahi billaahi coronavirus kuwaas ilaahay baa horta dee wax badbaadiye. Allah halkan gaadhi buluuga kuwii keeniya wa ogbaa soo soo askartiye. Hadda hadday aan keeniya joogin waxay odhan lahayn weewe. Leeta sharciyaako. Wallaahi billaahi. Kibando. Kibando waxa kaaga daran. Allah Allah wuu istaagi wuu istaagi. Tahayow weli adiga waxaan ku qoslanayshi. Waxay igu odhan lahayn mitaqaanaa. Weewe. Leeta sharciyaa wax ku duubaysid kaan anigu sito iyo kaan wax ku duubayo iyo kaan meesha aan taagana inta baa layga qaadira. Waxaa lagu odhan lahaa leeta sharci wax ku duub, leeta kibanda, leeta besa, tuwinda tuwinda jeelka tuwinda tuwinda. Tuwinda? Tuwinda. Hakuna matata. Horta vitamin C-gaasi gabadhaas qayb weyn buu nolosheeda ka qaatay. Saasay maxaa nala iiga tuuri lahayd anuguna waan soo qaatay. Waa iska tuura waxaan sidhi maanta. Qashinkaa lagu tuuray ma waan soo qaatay. Saasay vitamin C-ga u ilaalisaa. Saasay sidaba sidaa. Marka horta vitamin D-ga, vitamin C-ga, hablaha, vitamin E-K, ogaada baan idin kuuri because waa nafaqada. Hablahana waxaan idiin sheegayaayo aan ogahayo boqolkiiba boqol. Vitamin C-gu skinku u fiican yahay. Hadda anaga waan iska kaftamayna xabad makeup ma marsan. Roseetada besan wallahi marsanahay. Wallahi sidaa waxaa noo galay vitamin C. Wajiga waa laga sukanayaa baby. Mideeda labaad waxaa jira cream aan marsano wajiga oo organiga oo natural oo dabiiciga aad ahay. Kaasoo idin soo sheegayna. Waan idin soo dhigaynaa. Creamkaas wuxuu kuu samaynayaa haddaad madmadow leedahay, haddaad haara leedahay, waxaasoo dhan wuu kaa qaadayaa. Wuxuu kuu samaynayaa. Hadda ilaahay bay ka tahay inaanan xabad makeup marsanay xaaraan walay ka tahay. Maxaa nidaa creamkaas wuxuu kaa qaadayaa wax aliyaala dead skin, wax aliyaala waxaadan u dhalanin ee jirkaaga saaran oo dhan buu kaa qaadayaa naacin baby face. Soo qaba soo qaba flog geena keen. Dabadeetana. Biyahan sii cabiyay. Biyahan iska sii cabiyay. Dabadeetana waxaad samaynaysaan kaasi runtii aad iyo aad buu kuu caawinayaa. So, insha Allah waan idin soo sheegi doonaa, waanan idinla soo socodsiin doonaa sida uu yahay.
dadka wajiyadu ay problemku ka haysto oo hadii jeeraala dhibaatooyinka fara badan kala kulma. Hadday dawa damage kugu samaysay, haddaad haara lahayd, haddaad madmadow leedahay, haddaad waxaadan u dhalan leedahay, waaw buu kaa dhigayaa. Waaw buu kaa dhigayaa. Marka lagu arko waxaan ku yidhi bismillah, qof walba wuu naxayaa, allah maxaad marsatay, farxadu waa naxdin baan ku yidhi, waa lagugu farxayaa. Waana wax dabiiciya, kugumana soo noqonayaan marka uu kaa baabiyo. Hal cilla jabaan ku yidhi, iyo hal yaroo casaana, iyo hal yaroo xaarad mijaasbid ka tahay, inaana waxaan ku yidhi xariirta adigu bishaara si fiican wajigaaga ugu qabo, wajigaaga si fiican ugu qabo, ku dhadhaweey. Wejigayga runtii de wuu iska lahaa, waxoogaa yaroo wuxuu lahaa allergic iyo dry skin damage uu ii geystay, iyo mar anigoo jooga waddankii aanan suncream isticmaalin oo qoraxdii yaro gubtay, waxyaaba waa laga dareemaya wejigayga. Haddana maasha allah, soo dhadhawaada. Gabadh baa waxaan ku yidhi life bay soo gashay, markaasay waxay ku bilowday soo dhadhawaada, waxay ku dhamaysay soo dhadhawaada. Walaalayaal ii soo dhadhawaada, ii soo dhadhawaada, ii fadhiista ii soo dhadhawaada, say ii soo dhadhawaada ayaa barnaamijkii ii soo dhadhawaada waa ku bilaabmay, waa ku dhamay iglan 10 jeer baan ku sheegay. Maxay ii dambaajisaa walaalay? Waxay kuoranaysaa soo dhadhawaada, isoo dhadhawaada, waa kaasa. Waxaa kaaga daran saana idiin wadno, waxaan degeynaynaa bartaanu ka deganahay magaalada, waayo waxaanu lugeynaynay. Waad arag adreska lama soo helayo, waad aragtaanin. Adreska hadii lasoo helo oo aniga laysoo helo yaa tala, maxay tilay ka daba yimaado? Adreska laguma soo helayo. Road name keena ma ku qabtaa? Kuma qabanaye. Bay dad badan baa kasoo dhintay, abaaye fiiri soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada maaha xaalka. Marka waxa weeyaan England waa taas, dadka naafka hay gelin. Waxay ku odhanaysaa na England ay hay dambaajinin baad odhanaysaa, mise kuoranaysaa maya mee tani xan maahe, waa faalle eh. Wallahi inaani tani xan ahayna waa faallo. Marka waxa weeyaan noo soo dhadhawaada inantii say u lahayd bay turtaa, cajaladii ku dhamaysay ku bilowday. Marka idinkuna ii soo dhadhawaada. Hadda maanta waxaad nooga soo celisay falowgii dhammaa, aan soo duubi lahayn. Halow walaalo, maxaa tidhi? Halow walaal kumeeyey, halow. Markaasa soo dhadhawaashadii baad annagaba noo soo dhadhawaashii. Oo maxaan kugu soo celiyaa, ilaah baan ku dhartay, waxaan ku dhihi 7 hawlood baan kala goynaad, soo ma ogide arrimahan kala wado anigu, waa kuwa wadadayada. Haddaad soo google garaysaan barta waad nagu sugi kartaan. Laakiin magac intee laga helooyaa xaafada? Laakiin yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegoyaa? Waxaan ku weydiiyey maxay saas ugu dhaca, markaasay tiri saasa, laakiin yaa kuu sheegoya? Yaa kuu sheegaya? Waa kaas building, waa kaa buildingkaasaan degannahay. Marka aan dushiisa kornana oon idin kala soo hadlaynaa. Soo dhadhawaada, saan u socono bilinkaan idin geynaynaa, waan idin saaraynaa, waad nala koraysi, ha waad nala koraysi, nambarka lagu fura waan idin tusaynaa. Naa nambarka walahi qayb baan ka qarinaynaa. maalin baa nambarkeeda lasoo weydiiyey oo maalintiina wata. Waa tahay, waa kan buildingka barta laga galaya, lambarkii kaasaa la furayaa. Laa ilaaha biyaha iniga daafray. Okay, ufur waa kaas hash baa la taabtay. Yahu sheegni garaaco. Sug maya, waxaa la taabanayaa dabeetana 2602, labada dambe waa la qarinayaa. Ma fahantay? Iga iga jeedi. Okay. Ma dhegaysateen? Okay. Kana khalday, ha? Mana? Degaysta?
please inta baa lagu oranayaa ana waad khaldi suksuud suksuud bayde hash ka ka taabtay rasmi sukadi okadi kadi yes yes maxaya na gurigu na furbu gurigu na furbu waye gurigu ni maxay suksuud suksuud bis inta digaysi digaysi codka haye siroti please enter waan dawayba anaga ma aha halin oran inta qadna inaga busy ha meesha busy ay may naya dadka meeshii deganaayay passwordkiisa ilaawaya dadka maxay u sheegi karayaan walaalay halka raali naga ahaada anaga ma ahayn waxay ahaydeen en waxay nagu ahayd sorry dawal sorry ha waxay ahaydeen meelada taasaxdoose waxay iyada mashquul ahayd gabadhu iyada mashquul ahayd nasoo raaca nala soo safra ana ku liftiga mar raacna jaran jarada because hablaadu fudud baan nahay okay okay nambarka albaabka isaga waa okay waa leedin ku qabanaya sort of okay inta wixii ka dambeeya wad naga halaysa sort of weather haye inta wixii ka dambeeya aan sidii rabadaantii baan runtii wadaadad baan ku soo noqdo shalmada saawla dagaalamaya wallahi billahi asturnaanta oon ku dadaalaya maanta waxaan idin soo furiyaa banaanka kaga tirnay lay nagu soo soo dhawaan inta wixii ka dambeeya wad naga haraysa haa inta wixii ka dambeeya wad naga haraysa gurigu waa idin keenay waxaan idhahday sheeg iminka waxaad fikir ka haysataan qaybo kamida meeshaan ku noolahay inkasta daanda muhiimgudihiisanadhibmalagudihiisanadin duubayna laakiin hadda maaha hadda maaha ka dambeeya maa salaama.